madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaari iyo qorqor iyo wufdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug kadib safar shaqo oo qaatay dhowr iyo soddon cisho oo uu ku soo maray caasimadda dalka ee muqdisho iyo qaar ka mid a wadamada taageera soomaaliya wafdiga madaxweynaha oo casirliiqi maanta soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee dhuusamareeb waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka galmudug iyo qaar ka mid a xubnaha ururada bulshada rayidka kuwaasi oo madaxweynaha ku bogaadiyey ahmiyadda uu siiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo doorka fududeynta howlahaasi muddadii safarkan uu ku maqnaa madaxweyne qoorqoor oo soo dhoweyn kadib xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa kaga xog warramay nuxurka safarka uu kusoo kala bixiyey gudaha dalka iyo dibadda islamarkaana qaatay waqtiga dheer dowrka galmudug ee doorashooyinka iyo diyaargarowga socda ayuu madaxweynuhu ku sheegay kuwo hurmuudka ah in la buuxiyo dulduleelada jira iyadoo galmudug ay qaadanayso kaalinteeda ku aadan isu keenidda dhinacyada iyo in la dhammaystiro wax kasta oo looga baahan yahay iyadoo la raacayo heshiisyadii horey loo gaaray ee qaarkood ay martigelisay galmudug kuwaasi oo saldhig u ahaa gunaanadka qodobadii lagu wada saxiixay magaalada muqdisho ee xaqiijiyey hannaanka doorashooyin waqtigooda ku qabsooma madaxweyne qoorqoor ayaa sidoo kale dadka soo dhoweeyey kaga mahad celiyey niyad wanaagga ay muujiyeen iyo sida ay ugu heelan yihiin garabsiinta madaxda maamulka waqtigan adag ee kala guurka siyaasadeed si loo sugo suuragelinta wax walba oo saamixi kara in la fuliyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray iyo in galmudug qaadatay kaalinteeda arrinkan ku aadan safarkan madaxweynuhu ku soo laabtay oo ahaa kii ugu dheeraa ee uu kaga baxo caasimadda galmudug tan iyo markii la doortay ayaa xaqiijiyey dadaalka madaxda galmudug ay ku bixinayaan suuragelinta doorashooyin ku dhaca waqtigooda si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni sida ay xuseen wafdiga madaxweynaha oo muqdisho kulamo kula soo yeeshay madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta kale ee heer madaxweyne cabdulaahi warsuun rooble warbaahinta qaranka dhuusamareeb